أها وزير هوريو غاشانديغا دولدي ريالي كوسو بيري هادانا حسبيغا كلمية مداريحة كهر دورشادي مدحوين هاي مكتشوغا ماان تاوحان هالكان او امي آنيغا يرغان كوچيرو او اي كمبيدي هين بروفور سعيد حاسان شاكيه بروفور شامع انشمال شامع ياري أقوياهن محمد حسن فاهية أقوياهن كيسي باشد دعالي قروب كيغن إيو قروب كلو نقود دبا جرابا وحا نقو آن سنناي إن آن نكو صو بيرنو حسب قواداني قروب كيغو وحا نقو آن سنناي إن آن نكو صو قورنو حسب قلمية كون صو ورغنو حسب قواداني سبابا بدان عودود يدو رقا يقدم بيا عيشيق دونان سبابا بدان كودا een markii aan waxba ka fahmi weynay qaab uu socdo iyo dhinac uu socdo toona een qofka binaadankana muddo yar muddo jahawareer ku jiray kara laakiin jahawareer farabadan oo ka jira xisbigaas aawadi waqtigayaga kulli maanta anagu ku nimi rag badan oo naga dambeeyana way jiraan een wax tuuleyda ay ma jiraan laakiin kulli de sidii la filayay way noqon wayday لمود نقص ويدي بانيري لمود نقص ويدي بريغو هوري داتكو دي كل كل مي اللي يغيني با داتكو كوسو ودا اوروراي سوغو ييمي قوف ولي با فيلي سيدا اي تهاي اما سيدو مودو يا اني ودعيسو لكن وي نقون ويدي وكتغي با معنا كل سمينس ان مدحوينو دي كرامه دي سي شرفتي سولي هادو انت الهي نغو واجبيه وي نغو لي لكن واحد مودعين وقبين انتي اي انو انك بيساقا كل هايني هدو قبينة واللوغة تيجي حزبكي كل ميال ورن شري او دي اساقا انكا امر قاتا وقتكي خوري دي حزبي بوها دادكو وضا قرانا يال نمبا سببو قلين نمبا سببو وقو بيورين نمبا سيبو واركيي ما انتا وحزوكو صور راي هل كان ساعات با يغو حران وساعات غالية لكن بير دويت بيجا بيتر باش بيتر جدا واقع واي ودن فقعد تدم كعلا يسون بيكو هذا اللي إيش شيء ما يسوي حياة مستيا ولا يبصدي كل مية وحي ودتك أي وعي ما دينا كسو جينا لقى برتاي وكفرست مركا ساعات دافرست بيتر وكذا عي أيوة لمدية and مره دو دو wuxuu shaqeyn waayna waqaf wadnu istaago kale saacadna oo wadnaheedu dhawaa socodkaas markaanu maanta waxaan leeyahay xisbigaas u paralyzed buu galay sida laga filayay iyo sidii de uu xisbigu ahaa mid lama noqon aan sababaha iyo kuwa kale oo lamida ayaan uga baxayna aniga iyo inta kulli la fikiray hadalka kulli baadna waan taaganay rag badanna waa iga dambeeya markay go'aanayeen in afdhaare uma dhalan hal qodob baan ugu soo xidhayaa kulmiye tayga casba noo dhaxay aan maleynayaa dadka qaar bay iswaydiinayaan oo taygu waa bahalka ay la isku qurxiyoonay wuxuu macnaheedu sheegaya siyaasiga tayga casba ka dhaxay haduu sheegu casaan noqdana waa dagaal intaas aan ku soo koobayaa dagaalku maanta noo bilaabmay siyaasiga ahi cadaawadi ma jirto oo sida aanan waxba ugu talax tagay in wixii khalad iyo cilad iyo ceeb uu lahaa aanan u sheegin baa iga dhaba laakiin dagaalka siyaasigu waa iga dhab ha ku tala galo aniga iyo ragayla socdaa waxa weeyaan meesha waanu ka bedelaynaa madaxweynaha future kan insha allah abdiraxmaan baan saareen mahadda maanta waxa iska leh alle allah ina siiyay xisbiyada maanta aynu kaynu doonayna kaan diinada aan ku kala dooranayno waa ammaanka dalkeena maanta ka jira qofka wuxuu diidan yahay inuu kaga baxo inuu markaasi xisbiga u arko in danta ya dalka ku jiro inuu tagi karayo kuu arko inuu ya dalka dumistiisa baabiisa wadana inuu markaa kaga soo horjeesto waa arrin wanaagsan waa arrin aynu hore u sameysanay waa arrin maanta aynu u joogno midha dalkeedii haddaynu eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii kulmiye oo muddo dheer aanu ahayn yaa dadka taageerada weyn u hayaa weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn waxa keenay waxa weeye
waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa maanu doonayn inuu dalku halgu maanta marayo uu dib ugu noqdo waxaan ka xumahay in xisbigii aanu taageeraynay maanta dalkii dib u sii sarqeeray maanta inuu maanta markaanu ka hadalno oo nidhaahno arrintaasaa jirtana wax cid allaale cidhya jalaq u dhigsa inayna jirin xisbigii wuxuu ku soo ururay iyo xukuumaddii haddana way kan waxaa jiray waqtigii ruushka in maalin damacay inuu fiisa qaato daaqadduu soo istaagay iyo gabadhii joogtaa tiri oro oo lacagta waxa ku soo bixisaa daaqaddan kale daaqaddii kaleu tegay oo gabadhii laftigeeduma haddaaga soo istaagta tiri haddana way kan markaasuu haddana yidhi tiri oro yaa warqadda qaado daaqaddaa saddexal qofka jooga ogee haddana ayadunbaa dhacan ka soo horto se tiri haddana waa kan yaa kan warqadda waxay yidhi maxaad mar ii wada weydiin waday sharciga sidaasiya waxaanu sheegaynaa xisbigii kulmiya haddana way kan weeyaan xukuumaddiina haddana way kan weeyaan waa meel keliya waxna ka go-aan wax meel loo raacaana ayna jirin daatway ayaa nagu kalifay maanta inaanu raadino dadkii iyo dalkii inaanu helno meel meeshan dhaanta waxaanu garanay xisbiga waddani maanta inuu yahay fuyuujarka waddankani ee soo socda sidaa awgeed waxaa habboon qof walbaaba oo damiir leh qof walbaaba oo garanaya baahida waddanka taalaa inuu si dhaqso ah u garto oo ummaddiisa ka badbaadiyo halgan qaldan ay ku jirto haddaan soo qaadanno waxaan oon karnaa beerihii halgeybi ku dambeeyeen in yar haddaan ka taabto beerahayna waxaa yaa roob fiican ayaa inoo da-ay gobolkeenna odhan jirnay yaa gobolka cagaaran beerahoodii waxa waalay cayayaan cid allaalii cid wax uga qabata ayay la-yihiin dalagii yaraay soo go-ay bartay ku dhigeen cayayaan baa ka cunaya inana waxaynu uga soo iibinaa ciidamadeena iyo booliskeena haruurkay cunayaan dibadda inako ku siinana inamo inay aanu ku naasnuujinayno haddaynu dalkeena wixii ka soo go-ay ayna xukuumaddeenu ku dhiirigelinayno ayna keeneen maxaynu halgeyba horumar gaadhinaa cashuurteenu waan ognahay halgii marayso maanta yaa gadbadi yareed ee ahayd yaa basasha ee afartanka kun ahayd shan iyo toddobaatan kun bay sii socota waa dadku had maxay ku noolaanayaan inaanu kala noqonno dabaqad sariya dabaqad hoose waa arrin aad iyo aada u xun haddaan eegno dhinaca caafimaadka waxa inagaga filan wasaaraddii caafimaadka iyo madaxtooyada dhakhtarka u dhexeeya ee laha dhakhtarka hargeysa bal taga oo soo eega halkaasaa inaga filan sawirba inaanu garanno caafimaadkeenu meeshu marayo iyo siduu yahay cugbiga yara ilmaha mar kale talaalay loo marinayo qofkaa soo iibsada bal qofka aana haysani ka warama taas waxay na tusaysaa halka aynu maantana caafimaadka ka marano haddaanu eegno yaa dhinaca kale oo aynu yar taabanno oo ah dhinaca waddooyinka waddooyinka waan ognahay oo kaleba oo laga hadli doono anigu arrintaasi dhaqso u geli maayo laakiin waxbarashadan rabaa oo ah yaa mihnadeeda aan ku shaqeeyo inaan taabto maanta ninka macalinka ee jaamacad ka dhiga ama iskuul ka dhiga wuxuu ka hooseeyaa inanka yar ee ah baalashaha wuxuu qaato baalashuhu bishii intuu soo xereeyo iyo inanka jaamiciga macalinka ee soo saaraya fuyuujarka ubadkeenii waxaa dakhli badan baalashaha dakhli badan sideebu markaa usoo saari karaa macalinku yaa arday wanaagsan oo fuyuujarka waddankan hagaajiya waa arrin aad iyo looga xishoodo waxaynu aragnay wasaaradda waxbarashada waxaa kaaga filan horteeda shaaha lagu daadiyo habeenkii marka la cabo ayaa kaaga daana albaabkeeda haddaad tegtid waxaad moodaa maqaaxiyihii suuqa ku yaalay baad moodaa waa la kireeyey yaa cunto wasaaradda haddaad tegtid askariga ka hortaagani wuxuu kona halgeed ku socota wasaaraddan u socdaa baad oonaysaa wuxuu ha aniga wax lagu yidhi yaa qof aana qof u socon had soo deenin haddaynu wasaaradihii u samaysanay dad gaaroon inay ka faa'iidaystaan oo haddaan qof ka aqoonin aan laguu sii deynayn oo gudihii geli kareen oona dadkan adiga kuu shaqaynayn maxaynu sheegi karnaa askari wuxuu igu yidhi adar danteeda yar haysejinin haddaan ku sii daayo waa lii eryaya dalkan waxaa ugu talagalay inay yaa xukuumaddani iyo madaxweynuhu u shaqeeyaan taasaanu u dooranay ma aha intay gudaha fadhiistaan inay yidhaahdaan cid ha noo soo deeni bulshada waxaan u sheegayaa yaa meeshii yaa la xoqi jiray annakaaba xoqi jirnay oon jirnay waddan iyo waxay ku socdaanay yaa soomaaliya adeer waxay kaar mar aan xoqanay kaarkaasuna wuu dhammaaday waqtigiisii okay oo maanta meel dambe oo loo odhanaya kaar baa la xoqayaa iyo meel baa la tegayaa ma jirto dhinaca kalena meelihii dadkii laisku khuukin jiray adeer waa dhammaatay taasuna
جيب نوم تام يكون يوم وهي أتكعب حلاب دورشة صوص عطا لكاله فرت هذه نوان وهيسنا تلك هي جينا وان ودح جوجنا وانا نكتسي دونا إلى أن عدا ندوننا صوص عارك كرنا عدا ندوننا الريد كرنا أنا قال لي هذا بحال عصفا هي إذا هدان كشك يو حسبي هذا يو سيدا كل صوب بلعبي أروح أنا عبرك وهو حسبي اللي هو تري أسد حسبي هذا وضد بدن وسياسيين بدن له oo Soomaaliland baa isugu timi oo hadana markii dambe ay xisbiga uu rodi haaray ku jiray hartu sanahay maay baanu imi ilaa Salaban Maxamed Aadan gudoomiyaha goortida iyo in loo jiray xilibaan Yuusuf Xaad Cali Tuke kulli waayelku waa garanaya Allah uu naxariisto waxa ku warniyo qaabkan ah waxu wadaa baashir la taagantay kulmiyo marka bilow oho xogaa dhalinyaro ayuu dumar ay la socdaan aya challenge kareeni wax la sheego oo awood leh tabeetana wax ku dhaw yaashii war baasay ka deesaan waas ka fadhidaano tabeetana waa is qanciyay is qancinta ugu dheedu maroba ay gool dara keenta waxay arkay wajuhu dib fara badnayd iyo siyaasiyintii Soomaaliland ka tirsanayd oo dhan oo halka toban tabeetana af 17 markii ay ka soo ay aan u dhinay maanta loo diray doorashada ayaa ku wardaysan si ma hay xaalada dabadeed tabatan waxay raadeen war ma hayst dalkuba waa inaga dalkuba waa inaga wixii loogaaba ka dhacay hadda xisbigan oo ka soo wasiir ka soo sheekeyay Cabdullaahi ee kulmiye markaa kagaas markuu dhacay kulmiye ku soo wareegay kulmiye aan u tidi la shaqeynaynaa oo dhiseynaayo de dagaal kula jirayo ee hiil iyo hooba wixii de aan u qaban karnay aan runtii la qabanay isku caraan mayno inaanu halka intaan ka tago oo laba gaari ka haysto faamigeega ciyaalkayga qaado oo aan garada ka soo codeeyo oo Muuse aan u codeeyo iskumaan caan runtii hadda isku caanan maayo markaan ceeb baan arkay laakiinse waxa ka soo gabaal maray sidii wixii uu odag sheegayay fartii rag dadka farta eeday ayaanu ka mid ahay aniga ciyaalkayga uba waxa xusuustaa oo ciyaalkayga uga ay ku waashay wallahi qofaan uga ayni ila waxa yar inoo la biito shan lixaad toban jir toban jir ugu yaba magaalada ka bixin tabeetana hun gaac wax xusuustaa uu steel yarkii saar u dhibay iyo saar fartayd uu aadnay wax la yiri Soomaali xukuma maada dhulka aan degno ee caadiga aan u joogno laba magac uu leeyahay dhulka wax la yiri sabab wanaag dhulka wax la yiri lama dego lama ama lama degaan tabeetana sabab wax tiraahdo ma weelayo dhul waliba de magac sibistaa kiis sabab wanaag ee waa sabab wanaag oo dowlad degan oo lagu xayda kii deela lama deegaan hee dowlad laga guurayo sida wasiirku ba sheegay waxa xisbiga wuxuu noqday lama deegaan xisbiga wadan iyo hadda yarto dadka aqoonyahanka iyo siyaasiyinta iyo dadka cunfiga iyo cusirada aan lahayn ba hadda ku biiro ba hadda waxa xoog iyo awood haysan la gala qoraxba im taaganahay waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland dalka la yiraahdo walo hore ayaa uu joogay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo xirsi iyo dowrka xogayaha iyo dhamaan oo tooy mar aan yahay weynayn leeyahay Khaled Awl Jaamaco xilwanadii harayaha ayaan gudoomiyaha waxa ku wariyay waayelka reerku waa saddex meelo oo maay hadal baa aan iriyo bal iyo asxaab la araf ayaan xusayo qoraalka lagu sheegay asxaab la arafkii dhagii ka mid ahaa meesha taagnaa wax sugayay waa kan horantiisi waa wadaal soo tabsanaya xisbigu waa amirmaya talo iyo erayga ka ka baxay waxa weeye nin baa wuxuu yiri oo oday aho hadda aanan magaciisa sheegayn iyo cid u ahaa wuxuu aan u waayeyna oo maal qabeena oo tala qabeena oo u badbaaday reer badan hadduu haysiyay mushkilad buu salahayo oo tala xuma tala xumadii waxay socoto socoto marba wax lagu dhalinaba maanta uu dambeysay ayuu talaxmadii ka warkeenay inamadiisii oo 17 ah iyo kuwa walaalihii dhaleen family iska dhan oo raaskiisa oo ka tirayaa ku musanaaday wuxuu yiri tolaayo tolaayo meel hebel baa maanta saasa tolaayo baa hebel baa saasa tolaayo baa oo ka guuriyaa meesha meel baa halkaa degay meel baa cayid tabeetaraad inamadii baa musanaaday musan ugu odayga hadii sida jirka bay hay waayeyo dagaal bay qaadeen oo reerkii uu ka caabinayay odow bay 7 nin ka dileen gobolkii oo aad ciin baa lagu soo duulay oo
تدبي تبام كيسيرن تبام كم إذا بعد لوكا لديك يوكو على رابع وها يفهم لي كيسي أرجع نكيا والله يا هام ما أبغى ره لا يا هبايا وحوري على هاد الله محان سير كرهي وكتره طبعا تو حد يروح منو ده المركز تا يوقت كستا حكومة دي تهدى عيسية مدحويني عن دوراني وكتره هذا واحد ما كل صوب وهذا تعلم به الواحد اللي يقولين ده ضدكم مركز الصلاة ما قعبة يلا دوران أيوه بين تذكر سيفي على قهوة وصلاة دي كحيان أو ل ل ل قبل لقد يقول سوشيال ميديا اللي قليه هذا تي وين تلا جيمي أي واحد لب الله الله مريا يقف كي لا فوق أو كل إيرينا لا فوق كل ما قعبينا لا فوق أو أنت الله يرى قول هوس تلقي هذا واقف ما قعبي أدي قال واقف إيري ترى ده كاس باي مريسا واحد من مودة بيا ذرت من مودة قال شو دنا وهو إلا أنا أقول هذا واحد دارم هاي إلا إنه حس بيجن يو شرح مدحوينا يو قدومي حسبيغا آنو بسنو الله شاقينو وحيو ليو هوا بابا آنو ودنو كسو بيرنو مانا هاين تايدن شان تخالق قدر وصيركو مالا عابي مانهين واحنو عيالينا مانهين حسبيغا نو رقوا كوية ترى سيدا اللودن يهي دادكو حسبيغا واكو تران مبدأ آنا واقعتين والو ساكالو رينا ياون والو ساكالو رينا يا اري قولي تلاقا عن كرابح يا حوي تاال هوريسيي أسد هاي وما باهنا أفلاجاتو ما باهنا هذا البدن يو سوشيال ميديا لا هذا ما باهنا وحب هاي هاي إنه رسمية ودعالمه استفاد المركز الصناعي يا مهول يرى أفن اللجوء بدله وخبرات الأسكي غير اللجوء بدله وحلجوء بدله شوف دي يدعال شوف دي يدعال بلجوء بدله إذا الله كريستو أو لجوء صفره أو عاجل لك اللجوء حتي يو أيه وحنا رتينا يا جول بقى رتينا يا حسب جا يوم شرح المدحونا بقى halkan maanta oo tahay bisha 10 October waxaan doonayaa inaan waan ka cadeeyo in badan baan soo guuxay laakiin maanta la qadaray inaan ka mid noqono xisbiga qaranka ee wadani ee gudoomiyihiisu dhinacayga taagan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi sida haday tahay oo maanta ta cadeeyno waxa weeyeen the way waatim xilligeedii bay timi وأنا سعوني صح، وربنا وقلي ما يو، ما أنت مملك تشوجه، يو هدي بكرة يوم الحوينة تشوجه، وحفلي يا شخص هم بنو غانا، فاملي هم بنو غانا، كوا ما أنت لوتري رحمك ما قبان، وحنا حيلا هين اللي بعدين كم قبان، عندنا عمر رونا، نفتي سنو مر رونا، نفكر عمر رونا، هذا يصير هاي. حسب قارن كيف بلارن إيوادني هذا نمي وحانو أنو أنو سو شيء ياون ما هذا حسب قه قدومي حسب قه مشرحة يحكو حيلس حقية وجميسة دتك وصوص علانة ودي أرجروبة والله بتاكو قاعد لهين دتك سيب نست إنت سو أنت أضيال بدن بيجو هريو هاللي فقومي هنا بلا قارب بدن ويجدن بيان وحاجة كلام مركلون بيجان دونه